calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furu daawar warkii ugu dambeeyay waa duurnimada khamiis ah qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog Sharif Xasan Sheikh Aadan oo shaaca ka qaaday waxa dhacaya marka la gaaro 8 Febraayo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waraaqad canaan ah u diray madaxweyne Farmaajo isla markaasina sheegay in uu ka soo jawaabo ciyaalka loo qaaday Eritrea lagu xasuuqay Itoobiya madaxweynihii hore Koofur Galbeed ee laba jeer noo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka lagu muransan yahay isagoo ka qaybgalayay kulan su'aalo lagu weydiinayay waxa uu soo jeediyay in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka madax goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka ay ka wada xaajoodaan qaabka ay u dhacayso doorashada iyo in laga gudbo caqabadaha taagan shariifka ayaa sheegay in waqti ahaan laga durqi karo muddo xilaadka dowladda oo ku siman 8 Febraayo 2022 waa marka lagu heshiiyo sida wax loo wado diyaar garowga iyo qorsheynta hawsha lagu wajahayo doorashooyinka ka hor muddo xilaadka madaxtooyada waxa uu ka digay in muddo xilaadka madaxtooyada uu dhamaado iyada oo la isku hor fadhin sida la isu diidan yahay oo aan heshiiska lagu ahayn hab maamulka doorashada qorsheynta iyo dhammaystirka nidaamka geeddi-socodka kala guurka madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha iyo maamulada in la wada fadhiisto oo lagu go'aan gaaro ka hor 8 Febraayo balse dhibaatadu waxa ay imaanaysaa in waqtigaasi la gaaro iyada oo aan heshiis lagu ahayn waqti waa lagu dari karaa waxaa ka horreeya in heshiis lagu yahay balse madaxweynaha waxa uu xilka uga egtahay 8 Febraayo 2022 sidaasi waxa yiri Sharif Xasan Sheikh Aadan isla markaasina dadka dhan waa ay sinmayaan haddii arrintaasi ay dhacdana cid amar qaadanaysaahi ma jirto gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheikh Aadan oo ah musharax xilka madaxtinimada u taagan ayaa ka digay in dalka dhibaato loo horseedo iyada oo la heli karo xal wanaagsan oo isla ogol ahay wax wada qabsi lagu wajahi karo sida uu hadalka u dhigay muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ku siman 8 Febraayo 2022 waxaa ka dhiman in ka yar 18 cisho oo keliya mana saldhigna doorashada oo waqtiga loo qorsheeyay ahayd 2020 in la bilaabo laga soo dib dhacay iyadoo weli aan xal laga gaarin midowga musharaxiinta ayaa dhawaan sheegay inay lagama maarmaan tahay in ka hor 8 Febraayo lagu heshiiyo doorasho ka dhacayso Soomaaliya balse waxaa muuqata in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu iska dhaga tirayo baaqyada ugu imaanaya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland dhinaca kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Farmaajo u gudbiyay waraaqad xasaasi ah oo la xiriirta ciidamada la geeyay Eritrea isla markaasina si dhaqsi ah loogu yiri waa inaad ka soo jawaabtaa guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraaqad xasaasi ah ku saabsan ciidamadii tababarka loo geeyay dalka Eritrea waxay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xilli ay hadalheyn badan ka dhalatay dalka guddigani ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu cadeeyo ciidamada tababarka loo geeyay dalkaas Eritrea iyo xilliga ay soo laabanayaan dalka maadaama eheladii dhalinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ka hor joogitaanka hay-adaha dowladda dixgelinta cabashooyinka ka soo yeeray waalidiin caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea waxaan kaa codsanaynaa Farmaajo inaad noo caddayso ciidamada halka tababarka u jirta tiradooda guud inta ay tahay iyo goorta ay ku soo noqonayaan dalkooda hooyo ayaa lagu yiri waraaqad uu guddiga u diray Farmaajo sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka guddiga inay soo gaartay cabashada waalidiinta dhalinyarada loo qaaday Eritrea iyo hadalhaynta la xiriira inay ku dhintaan dagaalkii qaraara ee ka dhacay gobolka Tigreega iyaga oo gacan siinaya ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi waxay ka dalbadeen madaxweynaha inaad sida ugu dhaqsaha badan ka jawaabo cabashada waalidiinta isaga oo caddaynaya halka ay ku sugan yihiin askartaasi waqti xaadirkan isla markaasina uu la xiriirayo waalidiintooda oo ka warwarsan xaaladooda waxaa kaa codsanaynaa inaad caddaysid halka ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi tababarka loo qaaday lana xiriirisa waalidiintooda ugu dambeyntii waxa uu guddiga ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in si degdeg ah guddi loo saaro xaqiijinta nolosha askartaasi kuwaasi oo ka kooban xubnaha dowladda federaalka iyo golaha shacabka si ay uga keenaan xaqiiqo dhab ah oo la xiriirta hadalhaynta taagan waxaan kale oo ka codsanaynaa in si degdeg ah loogu diro guddiga dowladda iyo golaha shacabka ka kooban oo soo xaqiijiya nolosha iyo geerida intaba annaga oo ku kalsoon inaan nala wadaagi doonto caddeymo ay ku qancaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed naga guddoon salaan xushmad leh ayaa ku qorneyd waraaqada ay direen guddigani dalabka guddigani ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday tuhunka laga qabo in ciidamada Soomaaliya
tababarka loo geeyo eliteria ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega isla markaasina ay ku geeriyoodeen badankooda marka laga reebo tiro yar oo dhaawac ahi haddii uu madaxweyne farmaajo arrintani ka soo jawaabi waayo isla markaasina xilligiisa uu dhaco waxa uu noqonayaa madaxweyne dembiilaha isla markaasina xataa haddii uu Mareykanka ku laabto madaxweynaha dambe ee imaan doono dembi ayuu ku soo oogayaa asigoo jeebaysan ayaana dalka lagu soo celinayaa inta aysan intaasi dhacin waxaa u fudud inuu caddayn horkeeno waalidiinta isla markaasina ugu yaraan uu telefishinka soo istaago fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media madaxweyne farmaajo oo meel cidla ahi looga tagay qoorqoor iyo guuddilaabay oo diiday qabashada doorasho boob ahay isla markaasina beesha hawiye warkooda ogolaaday xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina deegaan doorashadooda tahay galmudugii hirshabeelle ayaa sheegay in axmed qoorqoor iyo cali guuddilaabay ku heshiiyeen in aysan qayb ka noqon doonin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn isla markaasina mucaaradka iyo dad badan ay kasoo horjeedaan labadan madaxweyne ayaa sheegay in aysan marnaba qaban doonin doorasho aan lagu heshiinin isla markaasina ay jirto heshiis u gaar ahi oo ay wada gaareen sida aan xogta ku helnay annagoo eegayna danta hawiye marnaba ma qaban doono doorasho aan heshiis lagu ahaynin waana heshiis adag oo aan isla qaadannay ayuu madaxweyne guuddilaabay sida aan ka soo xiganay xildhibaanada kula hadlay qoorqoor ayaa dhowaan waraysi uu siiyey BBC-da ku caddeeyey inuusan qaban doorasho aan heshiis lagu wada ahayn isla markaasina murun xoogan uu ka taagan yahay marnaba ma maqlin meel lagu sheegay doorasho aan laga qayb galaynin doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qayb gala sax ahi haddii ay jirto tabashooyin waa in la xalliyo doorashada Puntland iyo Jubbaland ka hareen ama ay ka maqan yihiin sabab ma jirto mar walba tabashooyinkii jirta in la xalliyo oo doorashada waajib tahay in laga qayb galo ayuu yiri Mr. Qoorqoor arrintan ayaa la sheegayaa in ay dib u dhigtay qorshihii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee qabashada doorashada taas oo lagu dhawaaqay todobaadyo ka hor waxaana hadda rajada kaliya ee qabashada doorashada ay ku soo hartay Cabdicasiis Laftagareen oo iminka dhiig isku yeelaya isla markaasina amarada madaxweyne farmaajo fulinaya si kastaba madaxweynaha Koonfur Galbeedda ayay u badan tahay inuusan ku dhiiran qabashada doorashada haddii uu dareemo inuusan jirin maamul goboleed kale oo qaadaya tallaabada noocan ahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba xirigga lala jaray isla markaasina labadii madaxweyne oo iminka dhiig isku yeela ayaa waxa ay yiraahdeen madaxweyne farmaajo qaban mayno doorasho isla markaasina waxaa macquul ahay hadhow in mucaaradka iyo musharaxiinta kale ay gebi ahaanba hilfaha inoo qaadaan madaxweyne farmaajo oo meel cidla ahay ku soo dhacay dhinaca kale muxuu cali guuddilaabay kala hadlay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi iyo fahd yaasiin madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guuddilaabay ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed madaxweyne cali guuddilaabay ayaa maalmahan ku sugan magaalada muqdisho wuxuuna ka waday kulamo intooda badan looga arrinsanayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka labada mas-uul ayaa kulankooda isaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan deegaanada hirshabeelle wuxuuna cali mahdi talooyin iyo dardaaran siiyey madaxweyne cali guuddilaabay isagoo kula taliyey inuu xoogga saaro dib u heshiisiinta iyo nabadaynta sida aan xogta ku helnay dhanka kale madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guuddilaabay ayaa kula kulmay hay-adda nabad sugidda ee nisa kulan gaar ahay kula yeeshay taliyaha nisa fahad yaasiin waxaana kulankaasi xooggiisa la sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo ismari waa xooggan leh uu ka taagan yahay madaxweyne cali guuddilaabay ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee maamulada daabacsan dowladda dhexe oo xarunta nabad sugidda ugu tagay taliyaha nabad sugidda fahad yaasiin xogta aan helayno waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ay dadaal ugu jirto sidii deegaanada dowlad goboleedyada daabacsan ay uga qabsoomi lahaayeen doorashada xubnaha aqalka sare inta aan la gaarin 8 Febraayo si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo ayay waxay wadaan dadaal xooggan isla markaasina labada maamul goboleed galmudugii hirshabeelle sidii ay ayagana doorashada u dardargelin lahaayeen isla markaasina sida lafta garen oo kale noqon lahaayeen hase ahaatee labadani madaxweyne ayaa gadaal waxaa kaga dhegan baarlamaanadaasi iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka u badan hawiye dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad ee ka mid noqonaysa ciidanka daraawiishta galmudug kuwaas oo dhowaan iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan xirtay waddada xiriirisa dhuusamo rabi galka
dhacayo madaxweynaha ayaa xiritaanka tababarka ciidanka waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xildhibaanada deegaanka madaxweynaha waxa uu sheegay in maamulka galmudug ay ka go'an tahay bixinta xuquuqda ay leeyihiin ciidanka maamulkaasi waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidanka tababarka loo soo xulay looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan dardargelinta howlaha amniga deegaanada galmudug islamarkaasina ay la dagaalaan ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee madaxweyne qorqoro lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba dayacay galmudug islamarkaasina tan iyo markii xilka u qabtay oo gebi ahaanba isku diray qabiilada halkaasi degan hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa dagaalo xooggan ku soo qaaday wararka qaar ayaa sheegaya dhuusamo reeb cabsi darteed ayuu ugu degi waayey islamarkaasina haddii uu diyaarad ku yimaado waxaa garoonka meel aan ka dheereen jooga ururka al-shabaab islamarkaasina lidka diyaaradaha ku garaacaya qoorqoor oo waayadii dambe noqday adeegaha filla soomaaliya calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid